kulanti wacan daawadayaal halkani waa barteena YouTube-ka ee halbeega wararka qodobada xilligan aanu idiin hayno waxaa ka mid ah dood ka taagan askari dil lagu fuliyay oo horay u dilay taliyihiisii ururka amniga magaalada Beledweyne oo ay ciidan gaar ah la wareegeen ciidamada dawladda Soomaaliya oo shaaciyay in sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo weerar qaraxyo ku bilowday iyo dagaal toos ah oo Al-Shabaab jimcihii ay ku qaadeen nawaaxiga deegaanka Basra haddii aad nagu cusub tahay waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto bartan YouTube-ka ee halbeega wararka adigoo subscribe saar isla markaana muuqaalkan like saar lana wadaagaya saaxiibada warbaahinta ku hadasha afka ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa waxay baahisay in dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo koox la socotay ciidanka militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka hortageen weerar culus oo deegaanka Janaale ay ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaana labada dhinac dhex maray dagaal khasaare badan geystay taliyaha ururka 66 ee guutada 14 Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa waxa uu sheegay in dagaal ka dhacay deegaanka Janaale ay ku dileen 13 ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi taliyuhu waxa uu sheegay in dadka lagu dilay weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen uu ku jiro Maxamed Nuur Shire oo uu tilmaamay inuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa weerarada ay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka dawladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan aaga deegaanka Janaale ayaa waxay wadaan howlgallo baadigoob ah oo ay ku hayaan kooxdii shabaab ahaa ee weerarka soo qaaday dawladdu waxay dhanka kale sheegtay in weerar jimcihii ka dhacay deegaanka Basra ay ku dileen 19 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab marka laga yimaado hadalka ka soo baxay taliyaha ururka 66 ee guutada 14 Oktoobar oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sida ma jiro ila madax banaan oo xaqiijin kara dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay dhanka Al-Shabaab weli kama aysan hadlin warka ka soo baxay dawladda Soomaaliya ee ku aadan in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana 13 dagaalame looga dilay weerarkaasi dhanka kalena faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar iyo qaraxyo isxigay oo shalay jimcihii ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah oo ku aadan dagaal qaraxyo ku bilowday oo barqanimadii jimcihii shalay ka dhacay nawaaxiga deegaanka Basra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen goobaha ay difaaca kaga jiraan ciidamada dawladda ee dhawaan la wareegay deegaanka Basra iyo deegaanada hoostaga khasaare xooggan oo naf iyo maalba leh ayaa labada dhinac ka soo gaaray dagaalka oo soo gaaray ilaa iyo doornimadii shalay ee khudbadii inkastoo aan tirakoob sax ah laga helin tirada dhimashada iyo dhaawaca hadana waxaa la soo warinayaa in halkaasi ay ku dhinteen askar badan wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in askarta dagaalka looga dilay ciidamada dawladda ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada NISA ee Duufaan iyo sidoo kale ciidanka Gorgor ee xoogga dalka dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 19 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen weerar ay kooxdu ku soo qaaday aaga deegaanka Basra oo ay fariisimo ciidan ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka NISA oo halkaasi dhawaan la wareegay jimcihii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basra lagu dilay taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole xilli uu halkaasi ka socday howlgal looga saaray Al-Shabaab isla markaana saraakiishu ay u kurgalid wadeen dhanka kalena waxaa dood ay ka taagan tahay xukun qisaas ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ku fulisay askari dil u geystay taliye ururkiisa askarigan oo lagu helay in uu si bareer ah u dilay taliyihiisii Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye oo 29kii bishii Sebtembar ee dhaaftay ee sanadkan uu ku toogtay isla markaana isaguna toddobaad kadib xukun toogasho lagu fuliyay siyaasiyiinta beesha oo askarigan ka soo jeedo ayaa waxay sheegeen in aan xukunka iyo kiiskaba loo marin hab sax ah toogashadiisuna ay ku dhacday si degdeg ah iyadoo aanu gudoomiyaha maxkamadda ciidamada siinin muddadii racfaan qaadashada ee bisha ahayd qofkii qof dila in la dilo shareecada islaamka ayaa qabta raali baanan ka nahay waxaa naga maqan oo aan dawladda federaalka Soomaaliya weydiisanaynaa meydka wiilkaas la toogtay si aan u aasanno waxa aan xaq u lahayn in naloo sheego in la tooganayo si la mid ah sida ay xaadir u ahaayeen qoyska wax loo qisaasayay mana dhicin ayuu yiri xildhibaan Maxamed Ibraahim Macallim oo ka hor yimid qaabka loo maray xukunka lagu fuliyay askarigaasi
qofkii qof dilay in la dilo shareecada islaamka ayaa qabtaa. Raalli baanan ka nahay, waxaa naga maqan oo aan dowladda federaalka Soomaaliya weydiisanayna ayaa ah kaliya meydka wiilkeena si aan u aasanno. Tani haddii ay dhici weyso waxa ay noqon doontaa, ayuu yiri, inaan loo sinnayn sharciga. Dhanka kale waxa uu xildhibaanku sheegay in aan wax raacfaan ah la siinin ehelka gacan ku dhiiglaha oo isla markaana meesha ay toogashadu ka dhaceysay aysan ahayn meelaha dadka lagu toogto oo xero ciidan ayaa la geystay. Sharciga waa in loo sinaado, wiilka meydkiisa haddaan heli weyno waxa ay ka dhignaan doontaa ku takrifal awoodeed iyo dhaqan cusub oo bilowday, ayuu yiri xildhibaan Macalimuhu. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan weli wax jawaab ah ka soo saarin arrintan, iyadoo wararku ay sheegayaan in cadaadis uga yimid ehelka taliyihii la dilay oo doonayay in si degdeg loo toogto sarkaalka dilka geystay ay arrintaasi ku dhacday iyadoo aanan wax racfaana loo furin, maadaama askarigan uu qiraal ahaa isla markaana uu codsaday in la qisaaso ama xitaa diyo uu bixiyo haddii eheladu ay ku heshiiyaan. Sida caadiga ah, maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunada ay fuliso ayaa waxaa inta badan ka furnaa racfaan, balse xukunkan markii uu soo baxayay gudoomiyaha maxkamaddu kuma uusan dhawaaqin in wax racfaana kiiskan uu ka furan yahay, balse waxa uu sheegay kaliya in markaa xukunka uu dhacay isla markaana maxkamaddu go'aankeedu uu yahay. Dhanka kalena, amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyay ciidamo gaar ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gaaray Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan ayaa markaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in amniga magaaladaasi lagu wareejiyay ciidamo gaar ah. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne waxaa wafdiga Cali Guudlaawe ku soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan. Sidoo kale maamulka gobolka iyo mas'uuliyiin heer degmo ah ayaa soo dhaweeyay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in bulshada magaalada Beledweyne uu la qaybsanayo dhibaatada iyo xanuunka ka soo gaaray qaraxyadii ee dhowaan halkaasi ka dhacay, isagoo u mahadceliyay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo door muuqda ka qaadatay caawinta dadka ku waxyeeloobay weeraradaasi oo ay Al-shabaab fuliyeen. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Beledweyne waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa amniga looga hadlayo saraakiisha hay'adaha amniga. Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida oo xilligan aad kala socoteen bartan YouTube ee halbeegga wararka. Waa naga intaa warkan warkiisa xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.